aniga iga bilaabmata dabargoynta duumadu waa hal ku dhigga xuska maalinta cudurka duumada ama malaariyada oo maanta laga xusay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Munaasabaddan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Ulajeedada munaasabaddan ayaa waxay daarnayd sidii bulshada gobolka Awdal looga wacyigelin lahaa, looguna tilmaami lahaa sidii ay uga hortagi lahaayeen xanuunka duumada ama malaariyada oo fara badan ku haya guud ahaanba bulshada caalamka. munaasabaddani ayaa waxaa kasoo qayb galay bulsho weyn kala duwan oo isugu jira waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Yaabe iyo sidoo kale xiriiryaha xarumaha aasaasiga ah hooyada iyo dhallaanka Dr. Mawlid, waxaanay ka warbixiyeen xanuunkani duumada iyo sidii looga hortagi lahaa. Sanadkan iminka u dambeeya ee muxuu ahaa 2019-ka, saddex jeer baa weli ilaa iminka ayay soo sameeyeen. Marka u horeysa waxaa la soo sameeyaa meelaha ay laafaha la qaadaa, sida ay muxuu ahaa meelaha ay ku dhagay ugxanteedu joogto ee ay ku jirto ayaa la soo baaraa. Marka la helana waxaa lagu sameeyaa in la soo buufiyo muxuu ahaa deegaankana wacyigelin laga soo sameeyo. waxa weeyaan qolkaan ima ka soo qaado iminka sanadkan 2019-ka waxaynu ku jirtaa bishii afraad. afartaa bilood ayaa waxaan maranaa 150 ayaynu maranaa 150 oo ah boositifa, waa afar bilood baan maranaa iminka. marka waxaad garanaysaan maanta inay muxuu ahaa sanadkii hore 2018-kii waxaan maranay oo ay ahayd 12 bilood 212 ayaa boositif ahaa. maantana oo aynu bishii afraad marannana waxaan maranaa 135 case oo boositif ah. taasi oo aan kolkaa halka aan ka garanano inay muxuu ahaay ay jirto dhibaato badan. inka 4 bilood waxaa la baaray 977 ayaa la baaray oo laga baaray malaariyada oo ah dadkii xumada lahaaya, waxaana boositif noqday 135 ayaa boositif noqday. taasi waxay noqonaysaa inay sanadkan loo diyaar garoobay inay maanta inay aad u badan tahay. islamarkaa markaa shaqaalaha caafimaadka Awdal iyo Salal waxaan baa ku dirayaa ama Soomaalilandba in arrintaa duumada in sanadkani inay ku badan tahay oo aad iyo aad soo kordhay, taasi oo la rabo inuu shaqaalaha caafimaadku uu ka diyaar garoobo. dowladaha hoose labada hay'adood ee qaybta ka shaqeynaya hygiinta horseed iyo badbaado oo Boorame inay hawsha malaariyada maanta sanadka xuska aan ka qabanano Boorame inay baaq waxaan ugu diranaa inay iyaguna xagga nadaafadda iyo xagga xaafadaha inay aad iyo aad nadaafadooda iyo qashinka qaadidooda ay aad u xoojaan. waxaan kaloon ognahay Lowyacado oo ku taala xuduud inayada laftirkeegu ay tahay meelaha ugu badan ee maanta ka jirta malaariyadu, maadaama ay xuduud tahay oo inta badan uu jirooysku socod badani. sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waan ogahay inaad ka jawaabtaan baahiyaha, waan ogahay inaad hawsha MCH walba ay qabtaan, waan ognahay inaan dhowaan keennay oon gaadhsiinay dawada iyo RDT-ga iyo wixii ay u baahnaayeen. inta iminka idinka dhimanna insha allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay inaan gaadhsiino wixii ka dhiman oon dhowaan iyanaanu codsannay. mar walba waxaan u heelanahay inaynu dadkeenna ugu shaqayno si hagar la'aana. waxaanu kaloon faraynaa fariin u diraynaa cid walba oo ah inay ka digtoonaadaan ka hortagaan ay insha allahu tacaala malaariyada. waxaan farayaa howlwadeenna caafimaadkuna sidaad awalba ugu shaqaynayseen habeen iyo maalinba inaynu dadkeenna u shaqayno. aad baad u mahadsantihiin. iyaguna waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ay wada shaqaynta kala dhaxayso wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyagoona baaq iyo fariinba u diray bulshada sidii looga hortagi lahaa xanuunkani malaariyada ama duumada. waxaa la yidhi ka hortagga ka wanaagsan iska daaweynta.
وحيابه اللي استعماله كهرتقة ضدك واحد شراء ملاريه ذو برنامجها وحلاه ده هاي ملك ستون ديم غير يده أما كان على قصر شابه إن قرشه هذا يقول شرته إنه يقايب سمر كان عوين هيا قرشه يقول شرته مركا إمك واحد لقيا من السنة كان قبل كأوضة لو كلا فوكس كلا سارم مركا عوين كسنة كهال مربي معدن مركا وجوهرين هرت بس نسيت وجوهنا أكسنا نجوهر تيك ركنا على واحد وين لاستعماله مركا عدي الدويسن واي كان تو يونسيف وسارد عفمات كلا سامر يسوع كارهان ملاريا ده مركا دملو سوليه مركا يدور الله استعماله يوم مركا عدى ويسن سيدي لوجورتي وسابكو جو ناكسنا لوجورتي كراكنا عدا يدور الله استعماله يوم بوفنتي أو جري الله بوفنا يوم كلا سيدي كنا عدا يوم كلا مركا جري كويس تكتوا كلا يقولي ما تو سيدي أو كلا إن دتك لو وعي قليه واللجو وعي قليه سيدي يقول نفتو ده إسكجد دفاع إلى هين حس كونا تام كسوق بكبيو دو مدو وحنو خطرة ونوجنا هديبات ده وين الله مستعان مركا وانا هقوله إنه كشقيرينه دعانا ده بدهم يكاي كويه هنا كلي لبده دعمو دعانا كم يدوب كشراني كسر دعمو ده باقي أردل كله دوحيه ده وين دعمو يكاي كله مركا نهوسه ده كله كلي أنا قيمه هي مه شقق ده لقى قبض دهنا لبده دعمو كله لو هي باقي وياه كنا مشروع عشان كسر سكيل دهنا قيمه كنا قدونا وسهر ده هرمات عافمات كيا هو ودين ده تيم كان هوسه ده دي هنا يا هذه أدوات ما ستين عافمات وحنو تاجنا هاي تاسكر بيننا من أوران كرنا سما أفريقيا لا تنسى عوضنا شقينا وحنو فرينا هلكن وجود بيننا ويجليا شقبل كعوضل إن دمان توتك قريب قلان ويجلين تدو مدا تاسوا دبعت بدن أيقاع صدقك وحيال بدن أيوجيستو أمسية جدا هلكن نقول شو قبل كعوضل دبعت هذا هو بدن يجي كدان المرأة كان عقبة لوكينا يا قف سوري دال لوكينا يا استجع إكساميليش جو سمايا استجع دوية استجع حنانية كسبها هاتي المناسبة دنيا يا وحياي مد بولشة قبل كان أوضل لوجا وعي جرينا يا كهرت جحنون كدو مدا كاسي أو آ مد أدو سمايا بولشة عالم كا إسلام رعان تاسنا سوى ذكرى إن لوجا هرتجو أي واجب كوبا تهاي وأنا أحكي ذي تلفيشن كعالم يستار بورما.